والله وبالله او تلا دلحان لغم نوغو كر وان كحشينا دلك من اي كي يرينو دلك نغا انا تلاو جر انا او دبتان magaalada muqdisho annagoo isla madaxda soomaaliya ee xilka xilku waa meerte madaxda soomaaliya ee xilka wareejise mas'uul kasta oo soomaaliya nabadha ku saxday magaalada muqdisho ayaa rag badan oo saaxiibaday oo aniga ilaamida ku dhinteen meel kale kuma dhiman waxay ku dhinteen meesha murashaxiinta degan yihiin iyo aagga mas-uuliyiinta iyo xildhibaanadu ay degan yihiin ayay ku dhinteen raggii saaxiibaday ahaayoo dhintay saakay ma waxaa ii cuntanto in la yidhaahdo magaalada muqdisho dowlad kama jirto oo nabad ma ahan miyaa saakay ii cuntanto ma ii cuntanto midaan idiin sheegaa walaalayaal waxaan xasuusanahay seenberi maadaaba aan adinka aan u shaqaynaynay in aad nabad i nabadgelyo adinku aad waddadana ku martaan kuna seexataan saakay magaalada muqdisho wax badan iska bedelo runta haddii la sheego waxaan idin tusayaa fiidiyo aan ku jira aniga oo lambar afar aan dagaal ugu jirno ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo xoreynaya degmada hodan jarnaal dhiga badan oo ka hadlaya markii lala wareega meeshaas anigoo ka taagan midig midigta ayaa fiidiyo ayaa isoo qabtay telefishinka qaranka oo wareysanaya isoo qabtay horta fiidiyogu waa idin tusaa wuxuuna taas tilmaam u yahay wejigayga maanta iyo wejigayga shalay wejigayga shalay markii aniga aan intaan anoo kusii dacyar aan dalkayga u shaqaynayay maanta na aan u taaganahay inaan u shaqeeyo oo adinkiina nabad ku seexateen aan u taaganahay miyaa saakay hooyadii soomaaliyeed oo inay nabad ku seexata aan rabay aabihii soomaaliyeed inuu nabad ku seexda aan rabay miyaa saakay dad mas-uuliyiin shalay ahaa ayay ka dhaadhicinayaa inaysan muqdisho nabad ahayn yaa waa nasiib darro walaalayaal waa nasiib darro waxaan kaloo idiin sheegaa saaxiibaday maxaan ku iloobaa aan warkiina yeele maxaan ku iloobaa saaxiibadayalka uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka wasiirka gaashaandhigga taliyaha ciidamada diyaaro abaanbuuliya sidaas daraaddeed dagaalku waa soconhayaa ina istaagayo inta taako ay ka dhiman tahay dalka soomaaliya marka waa soo daawateen fiidiyoga madaxdaydii shalay horta khayr allah idin siiyo waayo dhabarkiinna ayaa ilmay ka khayr bada ku jiraan waxaad ogaataan haddii annaga xaquuqdanadii aad cunteen oo ninkaga leexannay oo aanna ka hadlin oo aanaa idin dhihin waa qaldantihiin oo aanna caalamka idin tusin haddana dalkiiad usoo dhigateen waa in ka xishaynaa dalka mana in ka yeelayno dalka naga inaad tilaabo yar inaad u dhibtaan anigu waxaa diyaar u ahay koofida saa markay u jabanta waxay ka turjumay ma taqaaniin laakiin anigu waa aqaanaa dowlad inuu dalka leeyihi ka turjumi koofida ciidanka markay jaban tahay ha moodin inay iska wataan waa sharci sharcigaan u hogaansamahay waay anigu marka waxaa idiin sheegaa dowladda soomaaliya u hogaansamahay mana diidani nidaamka dawliga ah waxaa jirta madax walba waa la soo shaqaynay mid aan inta soo istaagnay annagu aan dhaannay maaragtay warqalad war annagiyoo taagan oo dalkanagi difaacaynaa baddanadii gees la xaraas la saxiixa waa soo taagnay saasay tahay dhibaato kasta oo annaga nagu dhacaysa waa u dulqaadan karnaa laakiin dalka looma dulqaadan karo dhadhaxaad lagama noqon karo wallaahi oo billaahi oo tala dhadhaxaad lagama noqon karo midda maxaa cabdullaahi farmaajo idin sheegaa maxaa cabdullaahi farmaajo waa madaxweynihii dalka soomaaliya waxaan ogahay shalayoo kale anoo mushaar qaatay ayaa haddana beriyoo kale la yeeriyey asaa mushaar kala qaatay saakuunoo kale la yeeriyey asaa mushaar kala qaatay saddex mushaar waxaa goosgareeyey marka ra-iisul wasaare u ahaa waxaa goosgareeyey dad asaa ka hooseeyo masumaasuq wada ayaa saddexda jeer kala siiyey maan hamra la igu soo dhiibay marka inaan marka mushaar iyo waxaas inay daaran tahay masaadkayguna ha moodinina masaadkayga wuxuu daaran yahay shala waa in la shaqeeyey xabadaan idin gala dhamaca aan soo gala waxaan usoo gala dalkan inuu hagaago dalkii adinka aan kusoo dhaweyna war dibadda nooga imaada madax noo noqda waa ogolnahay dibadda nooga imaada madax noo noqda laakiin
ولي ما حقوقنا ندعونها قرطان هدي بقى مسؤولين نقطان وأديه قاسمين ولي ما حقوقنا ندعونا لكن مين مكيرين ذلك النقطة كم إذا كتر السلمين أنت النفط يدي كوجد قل نكستا أو نكستا ولا غبا أنت النفط نكوجد تاع كم كتر السلمين ذلك النقطة حبرت ذي كتا وحبات ذات إيه واحد صبح نسأني كذي تالا أنا أقدم بنتي مركب ولا ليال أنا جا هرتا إن وحواي إن الله أنت اللي متى أو ولا له إن إله رب سبحانه وتعالى ذلك وده يكون دفاع شنو ذي الله جي إن الله أنت كده وعنت أنا الله بقدر ده واحد دين شيء جا مركب مسؤولين تيسلاي مسؤولين تيسلاي واحد دين شيء جا واحد الله لواحد أنا جا شخصيا عفسة إلقيته إلهي درت سيدي عفي لكن لإمدهن أنا حقوق ذا مع فكرة الكتاب اللي يقوم مري أي واحد كتاب اللي يقوم مري ذلك يدتك يدينتنا الدفاع أي كتاب اللي يقوم مري قاركين يقوم مري ولي بعدين كقاركين أحكم ذا من حوينا كأها كتاب كاسان مري واسان مراني ذلك يقوم الدفاع إن أدير نمي غراب نمانا إن لسو صف ما إن كسو صف تماهن واحد دي شيء قامر ولا ليالو كوان توبة ده حالك أنك دتك أنو هايست كين كوان توبة هدات كوان توبة جديدين كتابك عن سلام مرة وسان عمر واجب كيسن وفلا والله وفلنا أو بالله وفلنا أو طلا وفلنا أنت أنا جنف وجود واحد نعفس كتير واحد على روح حقوق أنا نقولها أغرنا إلهي هرتي سعد عفي لكن ذلك ذلك هي دتك أنها ما أهن أنا جا أنا ساكي aad martay aad istiraadan qof kasta oo muwaadin Soomaali unah ani hayn xinina anuu adeeg waa u dhashay oo markii aan aniga aan noqdo jeeys markaan noqdo aan adeeg aan saaxiib la noqdo markii aniga askari noqdo oo ciidan qortay sideedaba aan adeeg ka saaxiib aan la noqdo adeeg laakiin shacabku ma shacabka lagu ma had gudbi karo ilaaliye waajibka shacabka ilaaliye waxa ay noqotay in la isu yimaado waxaan rabaa maanta maadaama halkii Soomaalidu cakiran yahay inaan bubbliga u sheego waxyaabo qarsoodi ah ama hadallo dhexdeena maraya hadaan anigu been sheegay in waxaan rabaa inuu isagu declare gareeyo dhawaa beentis oo kulanay waxaan u sheegay in ay xaaladu adag tahay sida uu ku wado isagoo ka xun inaan engage gareyno dadkii mucaaradka ah ee magaalada jooga iyo dadkii kale wuxuu yiri maxaa ka doonteen dadkaas ana marti ahayd ana raddacay caasimadii magaalada xidii Soomaaliya hadaan nimid oo safaaradihii dalka ay joogaan oo dadkii Soomaaliyeed ee qabaailkii Soomaaliyeed ay ku dhin yihiin wili waa la saxantay oo hawiye xaruntiisi xuduntiisi ah waxa leedahay arkinina waa kala xajoolina halka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin maxaa taas suuragal ma wuxuu ugu jawaabay dadka halkaas ka jooga waa dad iska qeylqeylinaya ciidan ayaan haysanaa wax naga qaadi kara wax ma jiro anigu hadda waxa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday waxaan mooday wiilashii aan aqaanayo madaxtooyada joogjoogi jiro hadda u badnaa reeraha kan deegaanka iyo dad noocaas war ciidanku soo ciidankan aqaani maaha beelbeesha ahaayo see wax u jira maya waa mas-uuliyad baan naga saarno dowladda gacan biraan ku qabanayna meelaha qaybtoodna isagoo uga hadlaya toban qof oo wax diidan waa la arkteen baan u maleynaa media aan runtii waxay la noqotay wax mucjisa oo aan sax ahayn mar labaad waxaynu u kaliftay inaan idhaahno war walaalow dadkan khatar ha gelin ani axmed oo waxaan idhi war ma doorashada rabta hadda wuxuu dhaawacay khiyaamin ma doorashada rabta annaga ku doorneyna walaalow balgal haddaad baasa ugu bogtid annagaaba ku dhiseyna dalkan kadaa meesha ku wadid khatar buu ku socdaa habeen dhawood isoo wacay wuxuu yiri 17 Sebtembar ma ogolaadeen marka ay tiri waa ku dhisayaa baan ogolaaday waxa ay hadda wada sax la timid haddaan ku leeyahay baa maxaa mushkil ku jirta hadii lagu dhiso laakiin markaasna waxaan ku lahaa war processka iyo doorashadaada iyo kaambeynkaaga laba ka kala dhig processka waa lagula wadaagaa dad baa kursigan damac kaga jira
oo xaq u leh inuu noqdo doorasho loo siman yahay brocessku ama kambeynkaaga iyo xudxudashadaada iyo waxaa isku xirxiraysid dee waa shaqadaada iyo hadda ha qaban kuma dhahay damacuna waa shay qof kastoo bani aadan ku jira hadduu arko inuu munaasib u yahay marxaladaas madaxda kale markaan aragnay waxaan ku niyadda ugu dejinay inay annaga naga warsugaan inaan la nimaano wax qancin kara heshiiskaas aan keennay oo sida runtii hagar la-aanta ah iyo wada tashiga ah looga qayb qaatay madaxdii dowladaha federaalka ay joogtay xilligaas oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ra-iisul wasaarihii waa uu diiday inuu magacaabo ilaa heshiis la gaaro